dabcan oo wanaagsan daawad yaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkiinana waxaa ka mid ah xubna ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo malaayiin dollar oo been abuur soo geliyay Muqdisho xilli ay qayb kaga dhigayaan ololahooda doorashada. Diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho iyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd oo noqday shaqsigii ugu horreeyay ee qaatay shahaadada. Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo taageero weydiistay xildhibaanada beesha uu ka dhashay iyo odayaasha dhaqanka xilli kulamo kala duwan uu ka bilaabay magaalada Muqdisho, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo olole xoog badan laguna taageerayay madaxweynihii hore ee dalka ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna iminkii aadna u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 8-da bisha 5-aad sanadda 2022 haddii ay tahay markii kugu horreysa ood soo booqatay janalkeenna haylaawna subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walbo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay xubno ku jira mucaaradka Soomaaliya ayaa lacaga been abuur keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sida aan ku helayno xogaha soo baxay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ahna musharax madaxweyne xilligan Xasan Cali Qeyra ayaa lacaga badan oo been abuur waxa uu keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Malaayiin dollar oo laga keenay waddamo shisheeye isla markaana ah kuwa been abuur ayuu ra'iisul wasaarihii hore ee dalka waxa uu doonayaa inuu kaga qaybgalo doorashada dalka isagoo ku jahwareerinaya xubno badan oo ku jira mucaaradka. Lacagahan dollarka ee la keenay magaalada Muqdisho ayaa gaaray malaayiin dollar isla markaana la doonayo in lagu qalqalgeliyo doorashada dalka, waxaana ra'iisul wasaarihii hore ee dalka uu doonayaa xilligan in gabi ahaanba uu iibsaday xildhibaanada baarlamaanka 11-aad ee dalka. Xasan Cali Qeyro, waayihii ugu dambeeyaba oo la xoogan ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayaa muddo 3 maalin waxaa gacantiisa ku jirtay malaayiin dollar oo been abuur ah. Malaayiinka dollar ee Xasan Cali Qeyro xilligan gacanta ugu jirta ayaa xubno badan oo ka tirsan guddigiisa ololaha doorashada loo qeybiyey, kuwaas oo iyagana xilligan suuqa soo geliyay ku dhawaad 1 milyan oo dollar. Lacagahan ayaa waxay yihiin kuwa la doonayay in baarlamaanka 11-aad xubnaha ugu badan xilligan lagu iibsado, isla markaana ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ahna musharax madaxweyne ee codka siiyaan sanadkan. Xasan Cali Qeyra ayaa isku arka musharax saameyn badan isla markaana ka hortegi kara qorshayaal ay wadaan mucaaradka iyo madaxweyne farmaajo, maadaama labadaba xilligan uu kasoo horjeeda abaabulka ay wadaan. Malaayiinka dollar ee been abuurka ayaa xilligan la xaqiijiyay in qayb ka mid a suuqada Muqdisho la geliyey, maadaama guddiga ololaha doorashada ee ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyra lacagahan ay qaateen. Xildhibaano badan ayaa loo sameeyey ballanqaadyo ku aadan in la siin doono 10,000 oo dollar isla markaana ay u ololeeyaan ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyra xilligan ah musharax u taagan madaxweynaha dalka. Dadka agdhow ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyra ayaa noo xaqiijiyay in lacagtan loo qoondeeyay ku dhawaad 200 oo xildhibaan isla markaana la doonayay inay cod ka siiyaan ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. 200 ee xildhibaan isla markaana ka mid a baarlamaanka 11-aad ee dalka ayaa lagu indhasar caadinayaa lacagahan gaaraya malaayiinka dollar, waxaana sidoo kaleeta barbar socda ballanqaad loo sameynaya haddii uu guuleysto ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Xasan Cali Qeyra ayaa tallaabada uu qaaday waxay tahay isku daygii ugu weynaa uu ku doonayay in uu ku noqdo madaxweynaha dalka, waana mid xilligan guuldarro weyn u horseedaya ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, sidoo kalena jahwareer badan gelinaya shacabka iyo dalkaba lacagtan dollarka ah. Tallaabadan uu qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyra ayaa waxay tahay tii ugu xumeed ee uu ku doonayay in uu noqdo madaxweynaha dalka, waana mid jahwareer badan gelinaysa shacabka Soomaaliyeed, maadaama suuqada Muqdisho xilligan laga dareemayo jahwareerka ay abuurtay lacagtaas. Sheikh Sharif Sheikh Axmed ayaa noqday musharaxii ugu horreeyay ee qaata shahaadada. Sheikh Sharif Sheikh Axmed ayaa noqday musharaxii ugu horreeyay ee isdiiwaangeliya qaatana shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxa Sheikh Sharif Sheikh Axmed ayaa tagay xarunta aqalka sare oo ay ka socotay diiwaangelinta, waxaana shahaadada guddoonsiiyay Cabdiqani Geelle oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada. Sheikh Sharif Sheikh Axmed ayaa hore u noqday madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, wuxuuna sidoo kaleeta soo tartamay sanadii 2017 oo looga adkaaday tartankii doorashada isaga iyo musharaxiin kale oo ka qayb galay. Sidoo kaleeta musharaxiin kale ayaa lagu wadaa in ay tagaan halka ay ka socoto diiwaangelinta si ay u qaataan shahaadada iyadoo kadib la gudageli doono doorashada. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa shalay waxay soo saareen habraaca iyo shuruucda laga rabo musharaxiinta doonaysa inay ku tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadkan. Shuruuddan oo ka kooban 9 qodob ayaa waxaa ugu weynaa in musharax kasta laga doonayo lacag gaaraysa 40,000 oo dollar, waxaana sidoo kaleeta la faray in ay soo buuxiyaan dhammaan 9 shuruudood oo habraaca diiwaangelinta musharaxnimada xilka madaxweynaha 10-aad ee Soomaaliya.
doorashada ayaa qorshe u yahay in la qabto ugu dambeyntii 15-ka bishan aynu ku guda jirnay ee May, taas oo loolan adag ay u geli doonaan musharaxiin dhowr ah oo xilligan dagaal adag kula jira madaxweyne Farmaajo. Sheikh Sharif Sheikh Axmed ayaa xilligan ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan ee midowga musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna wadaa olole xoogan uu ku doonayay in uu ku noqdo sanadkan mar kaleeta madaxweynaha dalka maadaama mar xilka madaxweynaha Soomaaliya uu soo qabtay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa dadaal badan ku bixinaya sidii sanadkan uu kaga guuleysan lahaa xubno badan oo mucaarada iyo sidoo kale shakhsiyaad kale, kuwaas oo iyagana doonayay in gabi ahaanba ay kaga guuleystaan tartanka madaxweynaha loogu jiro. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa olole ballaaran waxa uu ka bilaabay magaalada Muqdisho xilli rajo badan uu ka leeyahay xilka ugu sarreeya dalka. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug ahna xilligan musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kulamo aan kala go'layn waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ilo wareedyo aad ugu dhow madaxweynihii hore ee Galmudug xilligan ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyay inuu la kulmay odayaal dhaqan uu ka soo jeeda beeshiisa, isla markaana uu ka codsaday in laga taageero sanadkan sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha dalka. Odayaasha dhaqanka ee la kulmay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa la sheegay inay ballanqaad u sameeyeen, isla markaana ay sheegeen inay olole xoog badan ka bilaabi doonaan magaalada Muqdisho ka hor maalmaha ka harsan doorashada madaxweynaha. Sidoo kale odayaashaas ayaa la sheegay inay ka shaqeeyeen sidii ay wada kulmi lahaayeen Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xildhibaanada beesha uu ka dhashay, isla markaana kulan gaara ay wada qaateen. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xildhibaanada beesha uu ka dhashay ee kulanka gaarka qaatay oo ay ka soo shaqeeyeen odayaasha ayaa la sheegay in dhammaantood ay taageero u muujiyeen, inkastoo aana la ogeyn sida ay wax noqon doonaan marka la gaaro doorashada madaxweynaha. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa la xaqiijiyay inuu adeegsanayo lacaga badan, kuwaas oo ah kuwa ka soo galay dalka dibaddiisa maalmihii ugu dambeeyena si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqiisa caasimadda. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka mid ah musharaxiinta xilligan ku sugan Muqdisho, isla markaana dadaalkii ugu badnaa bixinaya, wuxuuna hami weyn ka leeyahay sanadkan doorashada madaxweynaha. Waxaa jira dhinacyo badan oo qarsoon, isla markaana taageero u ballanqaaday Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhinacyadaas ayaana waxay yihiin kuwa olole ka bilaaba magaalada Muqdisho qaarkood, halka kuwa kalena weli la sugaya inay bilaabaan ololaha. Xubno badan oo ku jira mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna waxay magaalada Muqdisho ka wadaan olole ballaaran, isla markaana mid walba uu ku doonayay inuu isaga ku soo baxo doorashada madaxweynaha. Waana dagaal hoose oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka xilligan, isla markaana ka bilowda caasimadda. Shakhsiyaadka ugu saameynta badan mucaaradka ayaa xilligan waxay rumaysan yihiin inay noqon karaan dadka hogaamin kara dalka, isla markaana guul taariikhiya ka gaari kara madaxweyne Farmaajo sanadkan, maadaama dagaal adag ay la gelayaan. Dhanka madaxtooyada Soomaaliya waxaa jira kulamo kala duwan oo madaxweyne Farmaajo uu ka qayb galay, kuwaas oo ahaa kuwa iyagana taageero weyn madaxweyne Farmaajo loogu muujinayay, maadaama mar kaleeta uu doonayay inuu soo laabto. Doorashada madaxweynaha sanadkan ayaa ah mid ay si weyn ugu loolamayaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, waxaana jira dadaallo xoog leh oo mid walba uu bixinayo si midka kale uu kaga guuleysto. Lama saadaalin kara cidda sanadkan ku soo bixi karta doorashada madaxweynaha Soomaaliya, maadaama dadaalladii ugu badnaa dhinacyadu ay ku bixinayaan, isla markaana ay jiraan ballanqaadin loo sameynayo xildhibaanada baarlamaanka 11-aad ee dalka. Waxaana jira ballanqaadyadaas inay isugu jiraan xilal iyo lacag la siin doono marka uu mid walba soo baxo, maadaama hadda uu yahay mid xilligan ku dadaalaya sidii uu guul ugu gaari lahaa dhinacyada kale ee la loolamay. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare Roble ayaa qayb ka noqday ololaha doorashada ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan ku eleyno warar hoose oo soo baxay, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xilligan magaalada Muqdisho waxa uu ka bilaabay olole xoog badan, isla markaana lagu taageeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkan, isla markaana dadaal badan ku bixinaya sidii uu guuleysan lahaa, ayaa xilligan waxa uu qaadayaa tallaabooyin xoog badan, wuxuuna garab weyn ka helayaa ra'iisul wasaare Roble. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa intii lagu guda jiray doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo ay ka socotay xarumaha maamul goboleedyada waxa uu taageero u ballanqaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ballanqaadkii uu sameeyey ra'iisul wasaare Roble ayaa xilligan waxa uu noqday mid ka soo baxaya, waxaana laga dareemayaa magaalada Muqdisho oo la xoog badan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taageeray, isla markaana uu wado. Musharaxiin badan ayaa la sheegay inay ilgaara ku hayaan dhaqdhaqaaqa ra'iisul wasaare Roble, maadaama garab weyn xilligan uu noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnaha u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadkan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa in saaxiib dhow uu la yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, isla markaana sanadkan garab weyn uu ka helayay maadaama mar kaleeta uu ku loolamayay in loo doorto hogaamiyaha dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan cabsi badan waxa uu ka qabaa inuu mar kaleeta soo laabto madaxweyne Farmaajo, maadaama dagaal adag uu la galay xilligaana weli uu socdo loolankii adkaa ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Roble ayaa xilligan waxa uu yahay mid niyadda u dhisaya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ku qancinaya in ololahan doorashada ee socda uu yahay kii ugu dambeeda loogana adkaan lahaa madaxweyne Farmaajo iyo dhammaan musharaxiinta kale ee u taagan xilka madaxweynaha. Intaasina daawadayaal, waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Waadna ku maasantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Waxaa aragtiyoodnoo isaana noogu raba qaybta hoose ee komantiga.